الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله شين جوار حسين هل كنا قلنا سعتان وشان كين وجوار حسين إنه ما مشى حرجنا إنا عفمت قبطان سذا أنا جب أنا وعفمت قبو الله سبحانه وتعالى بيمهد يشكر أصقناته وأنا جب نبض قبو إكيسون نبض عليه الله سبحانه وتعالى بيمهد أصودان أصقناته الحمد لله الله سبحانه وتعالى عفمت كين وزيادة وعفمت هو أهم شيء. هذا عافمت قبل وحبا ما هجاك سنكرتيد حضضن عافمت قبل وحبا ما سمي سنكرتيد حضضن عافمت قبل ابدا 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 انت ما انت عاقب سنيسيد ما قب سنكرتيد الله سبحانه وتعالى انت كما قيا هاسي الله سبحانه وتعالى انت هيستها وزياده الله سبحانه وتعالى قوة عافمت كودا قوة كليتك فائديستنا كما ديبو الله سبحانه وتعالى انت حنوصن حنوم سر لسان هكت القاضو عافمتها وبدلو الله سبحانه وتعالى دم بدافع أقول له الله سبحانه وتعالى ذلكين هينو هجيو الله سبحانه وتعالى أنت أمورها كعكرا ها أوفر فرو ها أوفر ذيو آمين يا رب العالمين أنت أنا أبد هيسن أبد باري هاسي أنت أنا جور هيسن الجور أي كو فرحان هاكو أرزاقه الله سبحانه وتعالى وحن جعلناه فردوس الأعلى أظهر يسون وأرزاقه أنت أبد كوا ذك ما خن ها وسوع ليه أنت شق هي سنة الشق وأنا سنة كو أرزاقه اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين. أنا طبعاً أنا وح يسوى ويدسين محا أجورتي حاجة سو أجورتي سؤال دعوين يسوى يدي مظلم طبعاً نهار سو جورتان أنت جور يسوى والله جورتان كم سهلنا الله سبحانه وتعالى ها أفضل ذي وها أصقره إلهي ماشي دجا يعني مال قير قبته ها أقوله مصر هرتا انت مصر جوغي مصر وحا جوغا وملينا مصر وحا جوغا لح سنوات دمييي سنة كتدواد بالمي لو بلودا كهيستا ان بيشا شناد اللبا مريسو اللبا دكون ايو لحي تبنكا مصر إمادي ماانتان اللبا دكون اللبا تاني اللبا دا اكو جرنا بيشا شناد تدوبس لح سنة دمييي بيشا سنة كتدواد نوحان كاقبا جون اي جولايا كاقبا لو داس بالوضا كاقبا ايو انت او مي سديد الى واتا مالموت طبعا سنة كتدواد لوقتا قليي مانا دريمين سبحان الله خربها كليو انكو دريمين ان قرب قونو لهاي وليبا انكو دريمي ان ان دالكيغ هوي انكونو لهاي ما شاء الله تبارك الرحمن اي اي نقطي مصر مصر انتا دقنا هايني ان الله بصان وحا دقنا إن حافظ الصومالي ذا إن دقنيت وحان هدقي سبحانك ملك الخدوس يا ربي إن مركو قهري سوحوك سو دكتي قبلو إلهي سبحانه وتعالى قير هاسي يوميا إن مركو هوري مصر عني تهريبا وإمال سيدا إذن كاقا شيكي وحوك سو دكتي حافظ أرض اللي والله دهايو حافظ داس تواما الموت ميا عمل جوغي إن اللهم استعان واك سو تغي حافظ كلا وحا دقي قبلو وبحربان آليجيي ان حافظي markii la geeyay gabdhii in way baxeen hadana xaafad kala soo deego saddexaad hadana xaafadi kale mashaakil xogaa ka dhacay waxba la isku qabsan hadana waa kasoo guuray gabdh kala la soo deego walaalahay la hada asxaab aanahay kulli asxaab badanahay ma sha Allah afar hadana gabar kala walaashi ah maxayrada asii oo hada ila hada aan best friend aanahay shan guri asoo degay kadib waaye markaa ani xaafadan hada aad deganahay 6 October ah u soo wareegsaday 6 October marka wali gabdha lama degin intaas boo dadaa la degi jiray 6 October waxa ka soo bilaabay in guri yar oo isku kooban laba qol ah aad digo aniga iyo gabdha Suudaan laakiin guriga maadaama magaciigu uu ku qornaa Allah musta'aan oo aan fitsado key in roog aan dhulka fitsado oo ku seexan jiray adduunka waa step by step jaranjaradaba marka aad kor ribtid adigoo tan hoos aadan soo marin tan kor ma gaarisid wax walba qad waay hal mar aan ordo ma jirto noloshu waa slowly tartiib waa deganaan iyo aqli hadaa u socotid aad kaashatid ugu wax walba waa gaarisaa waliba sida adiga aad u ribtid ku gaarisaa ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajinaa fa alxamdulillaah gurigii door shanaad u ahaa ayadoo ay adag tahay in internet la soo gashto waxa ku dhigriday inaan baxo dawladda aan tago internet aan soo gashto ayadoo ilaahay subxaana wa tacaala qofaan ahayn i caawinayn ilaahayna kugu filan kaana badan alxamdulillaah wa youtube kumaasha ka soo bilaabay
الله استعان حوغا مركا وذي إلهي سبحانه وتعالى فرج إي فري وانكسو قوري قوري كالو ومقالة ودو وحوغا إن جبيجي سدقنا أسو دقي وطاهدنا إن أنيكو يوتوب كل حجرو إذا الشيقا إينا قوريو قوريجي حد آد دقنا مركا سبحان الله ومصاردة واسكن إبذيين حد ديكا عركان إنا وذي اللي ذاتت أكا عبستت ضوش إنكا صوفو لانا إسكو ديا يعني ولكن بلي آدن كورن واي بلي آدن كورن واي حد دي أذيقا أمال iska saartid qalaas waa meelay ka fulaan laakiin haddii aad isku sii deesid waa qalaas fa gurigaas een tabaan maalin walba ninka lixma aha ninka mas'uulka ka ah een allah musta'an waa isdagaal jirnay waa iska celin jiray fa alxamdulillaah waa kasoo guuray een guriga hadda aan degnaa saasay tahay masha allah waligay een waxa isoo mari jirtay ayadoo bil een ama labo bil kirada aan haysan jisado ayaamaha adkayd ee corona kale aniguna een kirada aan aboodin inaan dhaho mahay bishan kirada een aysan waxba i dhigi jirin way ogyihiin dadka masar degan inay adag tahay bishan kir ma hay masaare inaan dhahdo hayo ku dhaho een bisha kale isugu deere jiray fa subhanallah xaaladdaas aan ku soo gudbay waa ka soo guuray laba sano soo deganaa gurigaas waa ka soo guuray guriga hadda aan ka soo guuray maama lahayd maamadi ayaamaha hore waxay isku dayday in ay jawaahir oo qeyliso oo ay casbiyad ah ay la kulanto waligeed ma arkin qofsadeedu kala ah fa subhanallah maamadi aniga ma qani guriga iska soo galeysa sax gurigeedu way laakiin lacag ka baxsada iska soo galeysa maamadi meela isaga soo xiray marka masha allah in markay gurigeena imaadaba in kulli nadaafada iska jeclahay carafta iska jeclahay waxay dhahday jawaahiray in marka xaafadan gurigeyga waay marka imaado lacagta aan aruurinaayo waxaan jeclahay inaan gurigaaga galo marka Suuriyaan iyo Yemen iyo Masari intaas imaarada wada degneed aniga la Soomaali ka aha waxay dhahday Soomaalida maasha Allah wadad nadaafad badan waay gurigaaga marka soo galo waa soo carfa maasha Allah tabaaraka raxmaan marka hore inta adiga horeysay number 1 waxaan siin jiray dhahday nadaafada tan Suuriyaanka oo korkaaga degan laakiin hadda wallahi maasha Allah ay dhahday nadaafad number 1 ku sii gurigaaga waa lagu irtaaxa waxa suxaan dhahay anay igu soo sabanaysa laakiin ana ku aqaanay marka almuhim ma aqaanu kulli dharuufa soo gashay ama beec mashtare iska aheeday imaaradii dhan ayada ima sheegin laakiin ani waa dareemay imaaradii dhan aan la gaday laakiin abaalkay noo gasho waxay tahay waqtiga kirada noogu ekaa waqti ka dheera soo degnay bisha aan soo joognay aan kasoo guurnay waqtiga bisha allah mustacaan bisha oo waxaan kusoo deganaanay bisha ugu dambeysa hadda aan kasoo guuray lacagta dibosiga ama taamiinka kusoo guur kusoo degnaa wallahi ayada oo guriga wax waliba laba meel aan ka jijibinay way adag tahay masaare in dibosi uu kugu dhameystiro adigoo guriga meel aan ka jibiyay dad oo ilmootan nagu soo degeen meelaa laga jijibiyay muraayi iyo waxba laga jibiyay fa subxaanallah guriga marka way gaday waxay ugu dhahday walaashay soo degayso iguma dhihin waan gadaaya guriga dadkii cimaarada dhan flightka dhan degnaa way ka guurayeen marka anaa ugu soo hormaray anaa kasoo guuray maadaama ay weydiinayeen guri ma heshay xaggeese ka heshay fa subxaanallah hadda guriga hadda aad deganahay sidaa idin tusebo saddex qol oo ka kooban yahay qol afraadna aniga ku darsado oo jeebkay ah waa u baahannahay maadaama xoogaa xaydan dhaha qoys aan noqonay qol afraada u baahneen marka waa xiranay saalada maadaama weyn ee iska aheyd dhinaca ka xiranay waa idin tusi doonaa hadduu ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo waxaan isdhahay asxaabtaada marka daal baxdid oo daalka uu kaa baxo wax walba aa kala rartibti markaas leh fiidiyo u duub waaba awoodi waa inaa meel soo fariisto aan fiidiyo kistiyar aan jaanis helo dhabarkayga dhulka ku dhiganayo waan seexanay ma anigaaba awoodayba inaan fiidiyo soo duubo fa maanta ilaahay subxaana wa tacaala ii qadaray in aan idin soo duubo fiidiyo maanta ilaahay subxaana wa tacaala ii fududay inaan fiidiyo idin soo duubo hortiina soo fariisto anigoo caafimaad qaba fa alxamdulilah guuritaanse ma sahlano hadda waxaa degannahay door afraad hadda jaranjaradase aan dhib kuma qabi cidi dhib ku qabta ayaday u taala ma fahanteen marka door afraad degannahay fa internet la'aan oo iska jirtaa xoogaa iqaamadii iga soo daahday waa iska dareemi karteen xaalka fa alxamdulillaah laakiin waxaan sheegno maanta
dambi ay ugu tahay waxaan sheeg dambi ay igu tahay laano meesh ugu badneed waa kasoo dhamaaday waxyaabaha ugu badnaayeen oo alaab raritaanka kala dhigitaanka intaba ilaahay subxana wa taala waa ii fududeeyay waana wada fududeeyay een marka guriga meexa ku degan tahay guriga meexa ku degan tahay marka sababtaas aan u soo guuray in imaaradii la gatay een oo kuleysay ila tahay een lacag fiican ay ku gadanaysa meel kale oo lacag raqiis ah ay ku heleyso ay ka gadanaysa wixii u harana de mustaqbalkeeda adduunkeeda iyo maxay rada asimasaaradan sida anagoo kala maahay een gabdhe haysataa ay gabdhahoodii gabdhahaadii ay jihaaska ama marka la guursanaayo een nusay bixinaayo nuskeeda kaga bixinaysa Allah subhanahu wa ta'ala og een marka alxamdulillaah sidii ku soo guurnay anagoo isku faraxsan anagoo dad walaala ah anagoo isku qosleyno anagoo een subhanallah wali bo shaah isla soo cabnay marka soo guureynay oo dhahday isaamaxa iyo cafi jawaahiray hadii aan wax idin dhimay een tabcan aydo dhahayso maxayno dhimaysa een bishi een oo inta badan lagu dagaalo inta badan bisha taamiinka ama deposit-ka lagu dagaalo sanadifa ugu soo dhameysanay een wali ba maalmaha ku soo darsanay marka allah mustaan alxamdulillaah maanta gurigaan soo deganahay gurigaan taqayelo meeqa ku deganahay marka kii hore waxa ugu deganahay een sida hadda in waqtigan dollarku uu maraayo $200 oo shab ahaa ku deganayni kii hore $200 oo shab ah een gurigana kan wuu ka yaraa dabcan wuxuu ahaa kaas 170 mitir kan waa 220 mitir waay marka waxay dheer yihiin 100 mitir ay dheer yihiin fa alxamdulillaah maanta een guri wanaagsan waaye een maamadane maamo inta badan banaanka ku noolaato waa oo guriga leh oo yani qof fiican ila eg oo xadariyad ah yani oo reer magaal oo wax fahmayso fa maasha allah alxamdulillaah een lacagteedana waxaa ku soo degnay tabcan marka oo lagu dardaro in korontadii waxyaabahii marka lagu dardaro waa iska aydana $200 marka xaafadan intay soo degay waa isla 6 October sida u taqaaniin dad badan way yaqaaniin ani aan baro ama hortayda ay yaqaaniin waa yaqaanaan in 6 October waaye laakiin xaafadii aan deganaa waxay ahayd xaafad saddexaad ama xil taalida ahayd haddana waxaan deganahay xil khaamis aan deganahay xaafada shanaad aan soo degay xaafada shanaad tii hore aan deganaa intaan xil taalid xaafad saddexaad aan soo deginay saadisay ahayd xaafada lixaad ahayd marka hadda saadisna ma jiri saddexna ma jiri lixaadna ma jiri een saddexaadna ma jiri dhexda ku jira oo shanaad aan deganahay saadisna xoogaa yar ay jirtaa waan u dhowahay marka waa kaasa alxamdulillaah meeshaas aan iska joognaa ilaahay subxaana wa tacaala hanoo saqiro ilaahay subxaana wa tacaala hanagu ammaansado ammaan waa ku haysanaa ilaahay bay mahad u sugnaatay oo waqtigaa rabnaa bixi karnaa 8 saaxiibeennimo 2 habeennimo 2 o'clock habeennimo 5 subaxnimo waqtigaa rabtid aa bixi kartaa intaasna dabcan nicmo waayo ammaanka waa waxyaabaha keliya oo dalka lagula noolaan karo fa ammaan waa ku haysanaa ilaahay bay mahad u sugnaatay marka waa kaasa intaasa idinka dabageynaye oo walaashiin jawaahir xuseen oo daalkii ka soo batay idan soo nasatay oo idan leh kusoo dhawaada channelkan hadda maxaa dhacay hadda maqanahay adinkaa ii joogee maxaa subscribe-ka ugu baqisheen hadda iska saara asxaabtiin la wadaaga wixii ra'yigiinan commentiga igu soo reeba insha allahu taala yaa xaafadan soomaali mid degantaa hadda isoo dhiilaada soomaali iska dhaafay qof madow xitaa ma ku arkin aan leh meesha kasoo madow ma fahamteen marka waa kaasa ana usoo bilaabaa insha allah suudaan iyo soomaali igtaba imaan doonta hadduu rabbi raali ka noqdo marka khayr caafimaad iyo barwaaqo idan rajaynaa subscribe saara asxaabtiin la wadaaga wixii ra'yigiinan commentiga igu reeba like tan dhiirigelinayno tan like-na saara khayr caafimaad iyo barwaaqo idan rajaynaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.